waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ah ee isku furanka haweenka oo sanad kasta laga xuso dunida si loo baraarujiyo dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed kala kulmaan xaaladaha isku furanka oo dhibaato xoogan ku haya bulshada. Munaasabadan oo iska kaashadeen isbitaalka Kaysare iyo ururka Bisha Cas ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulka isbitaalka Kaysare, dhakhaatiirka kala socotay isbitaalada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta xarunta Bisha Cas ee Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay tallaabooyinka ku saabsan sidii loo daaweyn lahaa isku furanka iyo shaqooyinka isbitaalka Kaysare u qabtay bulshada intii uu hawshan ku guda jiray. Horeen waxaa goobta ka hadashay Tutoreysa Anisa Maxamed Maxamuud oo ah madaxa qaybta kahortaga isku furanka haweenka ee isbitaalka Kaysane. Maalinta caalamiga isku furanka haweenka oo ku beegan maanta oo kale sanad walba adduunka oo looga dabaaldego in markaas lagu ciribtiro isku furanka haweenka. Sidaan ognahay adduunka maanta oo ku beegan 23 May waa maalin adduunka qiimo weyn aga fadhido oo looga hortago in lagu ciribtiro isku furanka haweenka. Adduunweynaha sidaan ognahay haween badan ayaa isku furan la nool, qaar badan guryaha ay ku jiraan, isla markaasina aan laga warqabin. Waddankeena Soomaaliyana dhibaatadaas qayb weyn ayuu ka yahay. Oo dhibaatadan waxa waaye waddamada la daala dhacay waddankeena ka mid ah, maadaama waddamada soo koray aan nahnay. Sidaas daraaddeed maanta waxaa loogu talagalay in maalin weyn ay tahay lagu maamuuso, lagu soo bandhigo dhibaatada isku furanka adduunka uu ku hayo, khaasatan waddankeena, sidoo kalena la sara qaado wacyiga bulshada ku aadan sida looga hortagi lahaa isku furanka haweenka. Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay dhakhaatiirka kala socday isbitaalada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay iyo marti sharaf kale. Ka urur dhakhaatiir ahaana waxaa waa shaqada dhakhaatiirta Soomaaliyeed markas ka fikiraan ay qabtaan. Hadda isbitaalka xooggiisan waxaa maleynaa dhakhaatiirta gaala soo baxna maba shaqeynaayo. Marka dhakhaatiirta dadaalkoodii aa meeshaas lagu soo gaaray, waan uga mahadcelinaa gaar ahaan brofka, Prof Axmed Taajir. Runtii waxa waa dadka internshipka jaamacadda isbitaalka kusoo maraa ku jira ilaa heer Soomaaliya wuxuu kasoo shaqeynayay, iyadoo qofka dhiig aan loo heli karin oo dhiig kale qofka isla dhiiggiisa lagu celinayo maadaama baaritaan rasmi aan loo heli karin. Fiistolaha, marka haddaan usoo dhaco fiistolaha, waxaan ku bilownay annagoo koog u ah, waxaan la hadalnay Amazon qolo la yiraah, oo markaas timi 2008-2009 aa gabar Soomaaliyeed oo ka shaqeynayso FBA aan u sheegnay gabdho dhibaatadaas qabaa jiro. Isbitaalada waa ogeedeen, inkastoo Banaadir furnay, haddana marmar qaarkood habeenka socod ma jirin. Dhibaata ka jirtay baydhabo iyo waxay ka sokeeyeen meel ay tagaan ma lahayn, ayagana baabuura lagu keeni jiray ayagoo socdo, gaari gacana lagu qaadi jiray gabadha. Waxaa jirta gabdhihii oo da'yar ku guursanayay, gabdhihii oo maxaa tiraahdaa da'da yar kaliya waxba dhibteene, hadday dhakhtar isbitaal haystaan, haddana aan isbitaalkan haysan wax maxaa tiraahdaa maxaa u noqda aysan jirin. Ciribtirka barnaamijkan haweenka waxaa uu soo bilowday taariikh hore iyo mar hore, laakiin laguma baraarugsanayn. Magacyo badan iyo wax kaloo kala duwan oo badanaa lagu sheegi jiray, markii dambe oo muxuu ahay lagu baraarugay oo ururada bulshada haweenka Soomaaliyeed ay u kaceen, fahmeen, muxuu ahay u dad badsadeen, caalamka la xiriirsadeen, ayaa waxaa soo baxday in loo soo jiisto sidii barnaamijkaas wax loogala qaban lahaa. Waxaa maanta si gaara aan ugu mahadcelinayaa hay-adihii soo abaabulay barnaamijkan oo gacan ka geystay ururka Bisha Cas iyo Norwegian, muxuu ahay council Norwegian Red Cross. Dr. Cabdisaaq Cartan oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka Kaysane ee qaybta ka hortagga isku furanka haweenka ayaa sharaxaya dhibaatooyinka ka dhashay isku furanka iyo duruufaha sababa. Waxaan halkan yar ka sharxi doonaa fiistoladu maxay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inaysan medical background aysan lahayn, laakiin 90% dadka halka jooga way fahamsan yihiin. Isku furanku waa xaalad taasoo imaanaysa xilliga gabadhu ay dhalayso.
xilliga foosh ayay 190 timaataa waxyaalo kala soo waajiraan waxa ugu badan oo sababana waxa weeye fool raagtay ilmihii oo dhalan waayay waxaan ognahay markii foosh gabadha ku raagto in ay hospital normally waa in hospital la geeyaa gabadhii C-section loo sameeyaa oo qalliin loo sameeyaa marka waxa dhacaysa meelaha qaybtood sababo jira awgood in ay hospital gabadhii heli weydo ama hospital tagi weydo inay hospital tagi weydana waxaa sabab u noqon kara inaysan dhaqaalihii ay hospital ku tagi lahayd haysan inaysan meesha ay joogto ay meel amni xun oo aysan safri karin inaysan ba u arkinba in hospital in la aado ay sax tahay aysan fahamsanaynba in gabadhii hospital inay aado loo baahan yahay gudoomiyaha degmada cabdicasiis ee gobolka banaadir marwo ubax roodo oo goobta ka hadashay ayaa cisbitaalka kaysanay uga mahadcelisay islamarkaana ku bogaadisay sida ay mar walba ula tacaalaan xaaladaha caafimaad ee haweenka soomaaliyeed lasoo darsaa cisbitaalka kaysanay anuu saaxiib gooniyah la ahay barnaamijyadoodana aadan uga qayb galaa wax qabadkoodana ii muuqda inta aada badbaadiseen arintan isku go-a la leeyahay waa noocyo badan yahay hadda qurbaha 180 dad ay qaleen oo isan lagu guuleysanaa jira dad balfig floorka wax ka gaar kaadiga maxay ahayd muscle-iska kaadaysta uu dabcay exercise uu diraan qaabkaas u samee qallimadooduna badanaa 90% ma laakiin halkan waa lagu guuleystaa because maanta dhakhtarkii qalay 2000 ilaa intuu joogay 3000 waxay u noqonaysaa wax normala oo guusheeda ay u fududaanayso ugu dambeyntii agaasimaha guud ee cisbitaalka kaysanay doctor axmed daajir oo munaasabadda soo xiray ayaa bulshada iyo dowladda soomaaliyeed ka dalbaday in cisbitaalka uu helo wada weyn si ay markaasi u fududaato adeegyada caafimaad ay u hayaan bulshada soomaaliyeed gaar ahaan haweenka uurka leh iyo kuwa la soo darsa xaaladahan oo kale munaasabadan waxaan kala rabaa in aan uga faa'iidaysto maadaama gobolka inala joogaan madaxdoodii qayb ka mid ah sidoo kale guddoomiyaha degmada cabdicasiin ayadana inala joogto oo dhinaca gobolka ayadana iyo degmadiiba ah islaalkaysana waa ogtihiin waxay ku yaallaa bannaanka magaalada ayuu ku yaallaa uma dhowa badi xafladaha waxaan ku dhigi jirnay iyo munaasabada islaalka dhexdiisaan ku dhigi jiray saaka markaan soo galay meeshaan soo galay qaar badan oo iska hor nimid waxay yidhiin alxamdulilah intaad daa timideen meesha waxaa ka dareemaysaa marka inay dhibaato badan ay ku qabeen gaarida isbitaalka sababta keenaysana waxay ahayd jidka isbitaalka oo aad iyo aad u hadlaysan oo u burbursan waana foolxumo isbitaal waxaas lagu qabto bulshada qaybtaas weyn uga yaallo haddana waddada loo maro ay raf tahay waddooyin badan oo waxaa jira ka dambeeyey oo hadda muxuu ahay lagu bilaabay dayactir isagoo intaas sugahay marka waxaa fiican wax la yidhaha priority wax la yidhaahdo taasna waxaan rabaa messagekaas in aan u diro gobolka imaat nagala joogaan muxuu ahay madaxdoodii qayb ka mid nagala joogto degmadii nagala joogto marka middaas ayadaa waxaan leeyahay il gaar aha loo yeesho maryan ladan xuseen warbaahinta dalsan muqdisho fogaysiis farxad leh haddii aad joogtid dalalka midowga yurub UK canada australia ama new zealand xawaaladda world remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray premier wallet ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo ka faa'iidayso fursadan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadkaad jeceshahay premier wallet